السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا وعنا ونحسن إلى هانتي مملكة السودان ذيك جوكتان وحات توسع نقدا وانا يسنت تلفزيون كعالمي كونفرق البيت الصومالي حرمتي سمعالة بيدبو وحكو سوقنا ذيك مدو ولوين جوبل كشبا الله هسة هل كان وحن كبلونا برنامج وصب أو تدبات لا أو تدبات كستعد كدعوان دون تان تلفزيون كونفرق البيت الصومالي برنامج كاس الله ما جاب هاي لكلنا كهلا بورك برنامج كوحا جلبت مرتو كوي هاي أبوان إبراهيم أو كم إذا أبوان هذا مركزي كنا الدقمة والوين قبل كشبي الله وسى أبوان شرف يو فرحة نوتة هاي إن ما أنت أقوله كلنا كسرو تي في كونفرق البيت الصومالي برنامج لكلن كهلا بورك أدي هذا محسن عبد الغني تلفزيون كهذا إن قدوية أدي هذا محسن أبوان أنت وجود قالين برنامج ك واحد وربحنا قصي ساتاريخ ذا أو كون أرتجيجا أدي هذا إنك فرح صنع ما دامه وحياه عن حمل ذي أما من إنكار طلع وراي سدوا بيلي ما أرقنا مركز جيج وألسون دواي معنا ولا أورو سدوا ولا أنا مركز أنا حمل ذي أما من إنكار يلا أورو سدوا مركز تاسنا أدي هذا إنك فرح صنع وحياه بدن أنا تلفزيون ذا أدي ما أما أدي هذا براح برشد لو أرق بدن عيتي aka siwili wa markii aan in gurayto way oo walaani markaas aan xamiladay ama aan in gaar ah oo wareysay markaa taasna aad iyo aad san dhawaa abdulqani ani way ka dhaladay degmada walween ee ka dhaladay intaan ka barbaare ilaa walbarshada kulli daafeeda gaaday markii kugu horeysay wax horeeyso goormay ahayd markii aan in gurayto aan wal uri way ahaytay xilligi oo arto liska dooraday shirkii oo Djibouti leen fadhiyay markaas in horooti walaan uriyo ma gabay buu ah mises gabay gabay buu ah gabay ayaan uriyo marka qaabno ay ku yimid markaa gabaygaas sidee kugu dhalatay in markaas gabaygaas uu kugu horeeyay abu hal abuurto Abdulqani arta aadan muhasanta sida inkii quruxdu badan oo hadda walunku way diiday qaabkii gabaygaas ka kooy waa kullay muddo dheer isku hayay markaasna hamiin lahayd hal abuurnimada inkastoo sanadahaas wali ku dambay aan xogaa hoolgab aan ku nagaday laakiin kullay walaa ku xasuusaday way macnaa gabayga sidiis way lahayd todoba u diglo yaal leh gabayga gabay oo todoba u diilo macnaa isla markaas oo walaani markaas sii taw ama digil imrifle oo leeyaan oo aan halaani waxyaabahaas iyo kisaabsanaay gabayga marka hadu wax ma ka xusuusta si fiican bal hoogaa hadaan noota taawato bismillaah gabayga soo hayay tulweynahan ka dhashay tijarada walabeen tarankuna sidiisaba waa tagoog iyo naas toofiyo qonaayo waa la ii tiriyay tiirkii Soomaa digil uu ku taagnaa taadi kama geysan dalka 10 sano taariikhda wala niima gelin tooga beeleed talaabo aan ka ahayn maqaadimta ab halaaleed tiknika lagu hoggaamiyay tuulooyinkeena taraysa lagu guway tolooyinkii aan lahayn matuud sibaanahay oo dalka laga tirtiray taageer hadaan idin siinay tanazulana qaatay wax leegu turi way talagal way taladi Ismaaciil Umar geela taabagal weey turtur iyo ma yeelina wixii lagu tufmaayo tubtan loo fadhiya markii aad tabaysay taajka ku saaran tigir iyo xadid taajkaaga yihiin todoba aw diglo tolayayda hayaan adna tabti hayeelin waxaan hadlaa markaas qofku markaas oo musharax ka ahaa ama ya ama dadka musharaxiinta todoba aw diglo tolayayda hayaan adna tabti hayeelin tawradii horaada tiirar ma aha wasiirada taagnaanay waligooda todoba aw diglo maxaa talo u haysin gabiga intaas ku xasuusiday marka gabigaasi aan ku qaba gabigi kugu horeeyay amarkaasi aan la abuurto waxaan ugu magac dartay todoba aw diglo ma sha Allah runtii gabay aad u qurux badan aan rajaynayaa markaasi in dad badan ay ka wada heleen abwaani bal sidee kugu baxday magacaan bulshada reer walween ay aad ka kugu yaqaanaan Lashin Free sidee kugu baxday Lashin Free horta oo inki batay ani yarantay way ahay nin fanka aad in jecel yahay uni markii ra dafeedayna way si goone in lahaynay
sanadkii way si goon aan lahayn waxa la dhahaw dabshid ama sanad ciidad wala dhahaw ee jir jiray een markaas oo shirib niniska bax jiray gudurweena iyo malabla oo inta badan dadka aad ixii soo jiray aha ilaa iyo macna gobolada iyo degmooyinka meel uu koy jiray marka aan oo yar ee tuugsiga habeenkii dabaraha jiray marka dadka laashimiinta oo walbiyay ay xanuun dhageysan jiray marka si saas aan hayay way dhiday adulto minankii oo markaas gabay oo markaas meel ka tiray hadii is markal intirin hata inaan xafido marka sidiya marka anana kibihi walaagi aan isku jeclahay een shiribki waxas marka adulto dadkii markaas la fiirsada way aan kolkay inaga dhamaana dadkii markaas sanadahaas oo lisugow ina ay walbiyan ama sanadkaas walay dhii imaam walaani soo dhii dadka sheegaw iyo ku mid nagade markan marka laashin fariisasa in gabad ma sha Allah marka ee waxaan noqotay dadka markaasii loogu jecelay dhinaca hal abuurnimada iyo markii la gaaro waqtiga tuugsiga kale ee inta ku guda jirtay barnaamijkii tuugsiga inkastoo aan ognahay waqti dheer inay kugu dambeysay marka la yiraahdo tuugsiga ee ma intee u jecled marka xudurweyn iyo waabari ay iska hor imaanayaan ama xaafad kale ka u jecled aad ayaan mahadsantahay waa su'aal isweydiin mudan een horta xaafada dil la dhaho la socota ee markii ayaar hanaga tooy walkasta hanaga tooy markii xaafad naga to ee lamada xaafad markii inay duulaan xaafada markii ii duulan inta dareenkaasi nagada ku leeyahay inkastoo ognahay xudurweyn iyo malabla inay xafiilta weyn ka dhixan jiray ma yani laashiminta ama iskal shirib ku duruun ay aad aan jeclaan jiray marka marka la joog tuugsiga kale ka u jeclaad marka mar walba ina fagaar ka qaado tuugsiyal kartishilayaan way kishilayaan tuugsiga koowaad lahayn macnaha suudaan iyo lahayn oo mid way jiray oo usna gaagaab la dhahaw sasa in shal baayan tuugsiyada koo macna ah oo laxmishay dheer iyo mid oo ma aragnay laxmishay gaaban iyo jiraan markana kan laxm dheerka aan jeclaa jiray waa kan hadda had iyo jeer macna markii aan oo wal sheegaa anay oo mar anaki biyo marka mid kamid ay qacmo noogu siin kartaa ha waay in jeclaya sida aan kan sheegay tuugsi kan dheerka iyo aad aan jeclaa een markii aan kiin sheego wala barma ama looma barma baarinka badaa laga bartaa biyaha baalgooda baarinkeega buu kuma qornay badanku hees waaye baarinkeega buu kuma qornay badanku hees waaye balan baal banduug ma naqda boolis loo ma dhiibo barida faayda bulshada waa istiraa barida faaydaan bukaasa loo hoobadi haabo arabkeega boog dhimis waaye bilaabo laba aflaan ahay buga iyo baarkii aan kala baneehaa baas iyo bilaayo madila arkiyaa goorba loo baxsan doono ar bismillaahi bilaab hor waaye bilaab hor waaye baabkan bismillaahi bilaab hor waaye baabkan bismillaahi bilaab hor waaye baabkan bismillaahi bilaa hor waaye ka bacdi birleesu ma heesto baashaal bilan waaye birleesu ma heesto baabkan bismillaahi bilaa hor waaye baashaal bilan waaye birleesu ma heesto naahitan iyo aad in jeclay markaa ani aad iyo aad maasha Allah waxaan rajaynayaa dad badan oo markaasi tuugsiga aad u jeclaa in xusuus ay ku reebi doonto abwaane markaa ogaato inaad xurin karto ma gabaygii ku ekaatay mise dhinacan heesaha kale iyo u leexatay horta aad ayaan mahadsantahay Cabdiqani maadaama oo aad sidaleen baahinaya aad in wareysido waa mid aan sugow iyo haytitan in aan wal badan oo wareysido hal abuurnimaday ama abuurnimaday in aan wal u weydiyo horta mid aan sugey iyo hayti marka geega iyo nasiib aan wal dhide marka way iska dayaan inaa oo hadda geega si ma aqool ay kinga jawaabo markii gabaygaas in gooray ana tiriye hooga in muddo ay ku gaabsade marka socdo waayti in ana meelis ana ka akaayo marka
way inuu ku tiriyay naftirsha markii oo ani suugaanta ani oo ama hal abuurnimada aan isku reebay oo mar ani isdhihiyo may adey in reebti barnaamijkan may hor in sii wado wayti iyo way dhahay hawraarta maansada waa tan day hadalkeedi halkii aan la rabay iyo anoo gaarin hadafkeedi halkeedi kureeb baan la hood kale iska guur markaas waxaan ismahaysan karo maanta halkii ismahaysan karo maanta hal aan ismahaysan karo halkay joogta maalmahan aan hiweeyo maanta kale aan hadal u sheegaa ha markii aan isku reebi aan isku dhaafi ee isli hadina maana bal meeliyeen reebta hor in sii wad aad iyo aad marka waa dhinaca gabayga xooga saartay dhinaca gabayga uu saari aan gabay badan oo kale jiraan oo haddii aanay soo bandhigna ama ama may ama maxaa tiraa intu iska dhex jiraan kulay soo bandhig doonayna ee abwaane waxa inta badan baraha bulshada laga arkaa adoo gabay kala duwan ee markaasi qaadayso ee dabcan gabay badanna waa tirisay kuwa oo soo baxay kuwa aan wali soo bixin marka gabayga labaad aan noogu xujineyso barnaamijkan noo soo qaadayso aan aad iyo aad mahadsanta waa jiray mid kale la dhaaw maama aliyo maama aliyo waa tabeelaha marinka daafeed mas'uul inaan kanahay maamulkeedana leenahay miyo muranka joogaa maad iyo mintan malaayiinta hiifmuga midna may ku bahoobeen maajoorida shan caleem miyo muranka joogtaa masaafada habeenkii oo maharkan wali lahayn macsi weeye jaahil masiibada ka taagan miyo muranka joogaa mawlihii abuubakar maalkiisa ku deeqay masjidkii rasuulka muwaddankiisa mudnaa mintidkii bilaal miyo muranka joogaa macsharul falaq iyo dayridii manbacad usulul xikma maqaalo shayaadin inay yihiin aan diinta mool ku lahayn muuminiinta looga digay miyo muranka joogaa majabta iyo muraale muduulow iyo golween maxamed ashirow iyo reer macali shariif maftiyaasha hintire miyo muranka joogaa gobigan usna saasa dhahay inkastoo ana muddo badan hadan inga dambayd usna gobad aad aadan dheer waaye maalin kale kulay dhimaastir doonay usna aad iyo aad waa gabaygaasna waxa ugu magac dartay tabeela maam caliyo waa bal abwaan hadii la yiraahdo abwaanka dhinaca jaalkaas isku yihiin bal ka war walaahi dhinaca jaalka horta kaalinta aan ku galay xaq jaal kulay dhalinyarada daafad iyo wal ku sheego koran ama heerka aan markaas anigu daari ama dhibaatada aan imarsii taas way bulshada markaas ku eeto taas mid hadda geega aan faafay ama waayahay bal qisadaasi insha Allah barnaamij kale ka sameyn doonaa marka ma jiraan gabay aan noqoto ama heesan noqoto oo qisadaas ka sameysay ha gabay jiraan laakiin way waa mar aanay naftirkayba oo xogaa si kale ay ahaay marka maskaxda in fadhiin iyo suubi marka si waqtigaas markii aan jacaylkii aan ka guuleysiday gabaygii dib maana ma inkastoo aanay amuurtay aan hali marka ma tiraana gabaygii laakiin qoran aad iyo aad abwaan hadii la yiraahdo dhinaca abwaaninta marka abwaanada ku dayataa oo maanta abwaanada Soomaaliyeed marka loo eego abwaanada ku dayataa horta abwaanada Soomaaliya horta aad aan badanayaan abwaanada daninka jecel Soomaaliya ilaa haddana dhimadan hataa min malaayo inkastoo abwaano badan jira aan jecel dhimadan laakiin waa aad in jecel abwaanada Soomaaliya hadda sida sahal macalin ciise heesooyinka usan soo biyo waasaas ma tar heesooyinka maayga ah sidoo kale maxamed ibraahin wasram maxamed ibraahin warsam xadraabi abda aadan haad abd qays marka abwaanadaas aad in jecelay masha Allah abwaane maansada ama gabayada markaas aad tiriso ma inta badan ma waxa xoog ku saarta kuwa mayga mise kuwa maxaatiriga ka xoog saarta aan abdulqan aad aad ma xasanta horta gabay hadii la dhaho ninka hadii uu si hal abuur u seeyo ama fanaan u seeyo horta labada shayba loo baahanya in usi maayneke loo qeeyo maxaatirinka loo qeeyo si oo bulshada qaabeeda kala duwan si in isla fahmaan ilaan dad maay waajira dad maxaa waajira marka ninka abwaanka intaasba xilaa ku saaray ina gabay maayna soo biyo maxaana soo biyo abwaan aad iyo aad u mahadsan tahay waxaan soo gaarnay barnaamijka qaybiisa ugu dambeeyay bal
bulshada ku taqaano iyo inta markaasi barnaamijkaaga daawan doonto maxaa fariin aad u diri lahayd aan horta bulshada dhamaan qaybaha kala duwan inta hadda oo channelkan ka hirin aad aad soo dhawaaye wayna macnaha kibraar jiilahay si oo mar walba in ka hirinaadan kanaalka kan taasa ku codsada lahay bulshada aad iyo aad kaasina wuxuu ahaa laashin furay oo kamid ah abwaanada markaas ku sugan degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan maanta la yeelanay wareysi kooban isla markaana ku daafurnay barnaamijkii kulanka halabuurka inta barnaamijka wuxuu kulmayna sidaas iyo nabadgelyo abwaanada oo maasantahay aan maalin